shirka madal wada talada oo ka gudoomiyalka gobolada iyo han degmooyinka deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya oo muddo 4 maalmood ay isku socday magaalada Baydhabo iyo wali baageek la ka gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee runta gobolka Bay kaasoo oo diirada la ka saaray sidii lan hal lahaay deganaashi xasilooni iyo golo deegan oo landhoonyay shirkan oo diirada la ka saaray sidii lan hal lahaay xasilooni iyo deganaashi deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya iyo wali ba markii uu saadhamaadii si wada jireen ku warbiyay gudoomiyalka gobolada bay shabeelada hoose iyo gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Bakola marhaba gobol ahaan harunta in walba uu ku dhiin muddadii 6 sano ahayd in walba lanka dilna walba dil qorshaysan uu ku dhiin qaraxna uu ku dhiin taasina ma isurti wada shaqeynta ku dhaxayd degmooyinka Albert iyo Wajin iyo Lafarn ee jira saasama lay qobadan yoona qobadan yoona wadan gobol guud ahaan gobolka muddadii 6 sano soo degmooyinka horka degmooyinka xurta een lixdi sano wal dil wal qorsha dil qorshaysan ee qarax wal ku dhiimay aragow taasi may ku gudugnaa gobolada kale wal maana la ka farax koro een dhinaca saldhig booliska een degmooyinka wal saldhig booliska ku dhisan ma jiraan xuduraha saldhig booliska waa yar la dayactiray usiina qaybo fara badan aan dhaman een dhinacaas ma in baahanta in saldhigaasi wal ku qabado een sidaas oo kale maxkamad ma bajarta maxkamadda meel ka qaaday magaalmada gobolka degmooyinka la soo galo geed hoosteed la ka qaaday een booliis madii guud ahaan gobolka la iska tiri wal tumanan dhamaayna roogan wasaaradda dawladda wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka dawladda koonfur galbeed meel ku qosdaan intirada booliiska iyo qaybahaas heedo qoseen deersiyan soo macna linka dhis macna lin dadaji qaybahaas iyo umada linka shaqeeyaan wasaaradda een anaga gobolka shabeelo hoos ahaan anoo ka wakiila saaxiibadeyda gobolka shabeelaha hoose waxaa ka socda saddex barnaamij oo aan u dejinay oo wasaaraddana ay hoggaanku u hayso saddexdaas waxaa ku ah dhinaca agniga waxaan dib u xoreynaynaa gobolka qaybta webiga iyo qaybta aan kale xeebta river zone iyo coast zone-ka oo hadda aan joogno awdheegle aan rajaynayna inaan sii wadno oo aan cadowga meelaha uu isku aruursanayo shacabka Soomaaliyeed ee koonfur galbeed ku nool gobolka shabeelaha hoose uu ku dhibaateynayo in laga saaro. Waxaa kale oo noo labeeya waan ka shaqeynaynaa maamul dhisitaanka meelaha hadda laga xoreynayo cadowga. Midka saddexaad waa stabilization-kii in dadkii rajo abuur iyo dowlad wanaag la gaarsiiyo dowladda iyo shabaabka farqiga u dhexeeyana la tuso kaasoo ah in gargaar la gaarsiiyo xarumihii dowladda in dib loo dhiso dhalinyarada in shaqo abuur loo sameeyo saddexdaas brogaraam oo runtii lixdii bilood oo hadda ugu dambeysay gobolka aan ka wadnay weli sidaas ayay priority noogu leeyihiin wasaaraddan oga mahadcelinayaa runtii shirka isbuuclaha ka dhaca Muqdisho wasaaradda arrimaha gudaha ee tan federaalka iska kaashanayana loogu magacdaray Lower Shabeelle Stabilization Meeting kaasoo wax weyn ka taray gobolka shabeelaha hoose waxaan hadda sameynaa oo gobolka ka socda howlgalada barbarso meel badanna la ka dhisay inkastoo Baydhow koonfur galbeed attendance school meel aan ka yar ciyaalka wadankun roog iyo tirada schoolsedas zero noqday marka mayku muhiimsan kale yaalay mayba waa iskoolka la dhisay wala us ambaanyi oo guud ahaan degmo walba qosayto ma qosayto meel go'neem iskool walba qosayto iskoolka may faday maalin afaday maalin fayle iskool dhigo yani maalimiin oo quality leh in la helo ma jiraa hadii unuga maalin la helo geed hoose walka barada kor binaan ko fadhiyada kor min la dhisi wal barasho ma hadii iskool yaa la dhisi walba ma taraayeen hoob maalin lahayn dhiniga oo wal barashada wasaaradda wax barashada iyo la kaalado may faday tayeynta maalimiinta in role wing ku dheel iyadana wal barashada hejow tan kale sidaad may buu caafimaadka saas oo kale dad tayo leh oo may leeyahay qualified caafimaad wal ku faamo hoob in roog isbitaal la dhisin wal ma taro may ogna degmooyin badan oo isbitaalka dhisan lankii wal ka weel fadhin in roog marka way buu habays meel la dhumiyay nagadaas yana may fadaas gabagabadii kulankii wali ba muhiimada shirka ku hadlaya wasiirada dawladda wasaaradda arrimaha gudaha dawladda hoose iyo rin halisay ku deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ya wali ba sheegay in iyada haddii la roogay in la hala sidii lan hala lahay gola deegaana oo xasilooni ee waan la dhonyay diin وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ان قدومياشا ان اغاسيمها غوده وزاره الرمه غوده كونفر غلبد قدومياشا غوبلدا بكول باي شبيلده هوسه iyo 18 degmo
aan idin yeernay aad ku timaadeen anagoo xaq u lahayn inaan amar idin ku siino timaadaan laakiin Ibrahim Hassan Ali Ibrahim Tolman raadiyaha iyo telefishonka dowladda Koonfur Galbeed bay dhabo.